أنا مركز كفتنا مودا مكت وحوي يقول له ورئيسي وكسينا لكن ورئيسي جيجا ميت كمدة وحير وهذا الكي كمدة حداد كجرت أنه قارت على قاتراء وها وري أساسا أساس هي أنا مركز واحد مودا سك كفتر مكت مركز هذا أنا مر عبسي أيك اسمها يعني ما حا ورئيسي يسقف على زارك هذا كدي لعبد هذا هو أقول له سهيه صح مركز وحوي له هي بلنت اسم قلينا السلام عليكم إخياري هل كان يواهن ولا تو كسر دوا هذا برامج كا وحنا جلس عد سير يعني وعيان حسين عبدي ما أنت وح شرف ويني إحنا كل كل بيوم مقالة لندن وريها وين الصوماليات وح بدنا كسر شقيه وربحين الصومالي ده مدبر إنه كسر جري سلبر كان جوب جو وهذا عضوي وين وذلك صوم راي عبد القادر عشر النضارة وهل كان يلفديا عبد القادر ما أنت كم ورئيسنا إنه سياسة ده يحالة الجودة ذلك لكن وح سجارة عن قد معني inaan uga wareysano waxay tahay arin weyn oo uu kamid aha ama uu aha wariyaha kaliya ee sameeyay marka laga hadlo dalka Soomaaliya waxa wareysi gaar ah wareysigi ugu horeeyay ugu dambeeyay ka qaaday hoggaamiyihii xarakada al-shabaab barka dambe noqday laakiin markii hore aha dadkii aasaasay maxkamadda islaamka aadan xaashi ayrow oo aha nin mar la arag ah oo dadka Soomaalidu aysan u jigeysa aad u arag isla markaana dunidu ay doonaysay oo madaxiisa lacag badan la saaray aadan xaashi ayro wuxuu ahaa taliyaha ciidamada maxkamadda waxaanu markii dambe noqday taliyashaas aasaasay xarakada al-shabaab abdulqadir 10 nadaara ku soo dhaw hanolaato barnaamijkan saan ku sheegay waxaan rabaa si gaar ah inaan uga hadalno arin aad goobjoog u ahayd oo kamid ahay taariikhda dalka Soomaartay waxaad ahayd wariyaha kaliya ee wareystay aadan xaashi ayro adoo markaa ka tirsanaa warbaahintii Horn Africa bal iga sheekee say ku dhacday arintaas markii hore aadi aad u mahadsan tahay ayaan leh oo ku faraxsanahay inaan ku kulanno London mar kale hanoolaatana aan mar kale ka qayb galo maaha markii igu horeysay oo ku faraxsanahay waana kaaga mahadcelinaa runtii hawsha badan aad ka qabatay channelka iyo sida dad badan ay u xiran yihiin intaan joogay Soomaaliya oo kale hadda waa soo arkay runtii hawl badan baa qabatay hadda marka uu soo laabto su'aashaada jawaabteeda sax aadan xaashi ciiro ninkii ugu badnaa ee wareysi hal saac iyo 20 daqiiqo ka qaaday ayaan ahaa marar dambe joornaalo wax soo qorqoray way jireen oo waxba la weydiiyay iyo laakiin wareysi toosa oo kaygu kala ma dhicin anigana waxaan sidoo kale ahaa qofkii ugu horeeyay ee folka fool sideen oo kale intay soo fariistaan iyadoo waliba Mareykanka raadinayo oo lacag la dul dhigay oo hawl badan ay ku furan tahay dadka uu iska ilaalinayo marka waxaan ka bilaabaa marka qaabka ay iigu suura gashay iyo waxa igu qasbay inaan wareysto aniga waxaan joogay idaacadda Horn Africa waxaan ka mid ahaa ragga idaacadda ugu waaweyn wariyasha waxaa sidoo kale ahaa xilligaas tifaftiraha idaacad barnaamij turki baha oo aad looga hadlo caalamka islaamka iyo dhibaatooyinka dunida ka jira dagaalkii ciiraaq alqaacida markay soo baxaysay siday u nooshahay nolosha hoggaamiyashii alqaacida waxyaabahaas barnaamijka looga hadli jiray barnaamijkii xog war barnaamijku ka yaraya kowdu soo gali jiray oo maleeyaa iskoodi marka barnaamij marka aad dadka ku xirnaayeen wadaad midka mooryaanka ah dadka ganacsatada dadka caadiga barnaamij dadku ay iska jeclaayeen ayuu ah bis maalin maalmaha kamida marka anoo barnaamijkii ka soo baxay waxaan la kulmay maxkamadda ifka xalan oo Horn Africa u dhaweyn waxay ku taalay marka looga soo leexdo Horn Africa meesha looga soo leexdo maxkamadda marka waxaa la ii sheegay inay ka jirtay munaasabad kooban oo gudoomiyaha maxkamadda ifka xalan loogu magacaabay aadan xaashi ciirow waayo maxkamadaha markaas way soo xoogaysanayeen qabaa'il ayaa maxkamadaha loo sameystay xilligaas waayo marka waa sanadkee waxay ahayd marka aan la kulmayo January ayaan u maleynayaa 2006 ama December adi January meelahaas inay taamaleyno
dadka waxa uu ifisaa muxuu ahaa adduunka waxa ka socda taariikhda culimada culimada alqaacida baan ka hadlaa muxuu oo macnaha taariikhda iyo Usama bin Laden iyo Ayman al-Dawahiri iyo maagaaste miidiyaha iyaga haysta markuu hal cajalad soo saaro Usama CNN Aljazeera meel walba marka adduunka mar walba waxba focuska la saara bas marka waxaa yiri taas waxaan la qabnaa miidiya kale wax dhiba ma jiraan ee marka wareysigan ma isineysa markaasi wuxuu yiri ani marka kaftana moodaa moqta wuxuu ugu dhahay wareysi waa ku siinaa laakiin wareysigeega mid kamida wax yar oo hadalkeega kamida haddii ka jarto adna qoorta laga jaraa waxa waray oo saasa oo saas haye ani marka waxaan mood iska kaftar moqta markaas hadana mar cabsi ay gashay waxaan wareysigiisa ku faasaariga hadduu ku dilaado hadana waa ogol yahay sayaysha marka wuxuu yiraahay ballantaas ma galeyna sidiisa kale marka asaga aniga waxaan ka aaminsanahay ma qof xirxiran oo dadka aan la hadlin oo maadaama Mareykan raadinayo cabsanaya laakiin iska furfuran oo bashaasha ku sheekeynaya ayaan la kala iska qoslay baatan iska qoslay laakiin hadalkaas uu ii dhex geliyay faahfaahin marka waxaan iri waa ka soo tashanaya horta ma ogosha adiga horeysi markaas uu yiri waa ogol laakiin heshiiskaas aan kala baxno marka gaariga ii taagan kasoo fakar ee marka waxa ay xagee kaasoo waa marka asaga telefoon ma qaadin jirin wiilashiisa marka mid kamida oo la socday isaga oo ciyaalka staffka u ahaa ayuu ugu xaray wuxuu wiilkan ma jidaa nambarkiisa aad ka wada xiriirisin marka diyaar tahay usoo sheeg isaga anoo sinna u faraxsan sinna u naxsan aan horta kasoo tegay meesha waxaan islaanihoo wareysiga haddaan soo qaado oo haddana nimanka idaacadda iskale iyo aadanna iskuma fiicnayn oo waa tii uu isagaba sheegay oo xurgufa u dhexaysa mid haddaa marka oo xoogaa sharaxo idaacadda iyada ma dayn jirin kaniisadda laakiin waxaa jiray saddex saac markii idaacadda af soomaaliga ay hawada ka baxday b b c da carabiga iyo b b c da ingiriiska lagu wareejin jiray kadib lix saac ay kusoo noqon jirtay idaacadda marka b b c daasi lagu duway oo carabiga markay dhamayso ingiriiska ah maalinta axadda brogram yar oo kaniisadda ah waxaas ani xataa ma ogeyn ma faham of ingiriisa of ingiriisa bixi jiray dadkana xataa maba dhegeysalaakiin b b c da waa horn afrik shaqa ku maray laakiin horn afrik contract waxay ku jirtay inay b b c da marka ay idaacaddooda hawada ku jirto horn afrik ay socoto markay ka baxdo in b b c da lagu wareejiyo si f m ahaan loogu dhegeysto xamar maadaama f m ay tahay marka waa soo baxay waxaa imid idaacaddii intaana horta u tegeen axmed cabdisalaana jooga markaas cali imaan waa maqnaa axmed marka saaxiibana waa ahayn agaasimaha guudna saa ahaa joogay anigana barnaamijka marka laga soo tago idaacadda tifaf tirahyeeda horn afrik waxay ka qaldamaa axmed waa qofka lagula xisaabtamaaya ah marka waxaan sheegnay inuu intaadan axmed u tegin horta inuu saaxiibada maa la tisin marka nin oday oo aada u fiican oo hadda dhintay sheekh nuur abkey cabduqaadir jiirow niman qeybta warqabadka joogay oo odayaal ahaa baa u imid markaasa waxaan ku yiri niman yow arrintaanaan rabaa inaan sameeyo labadoodii way kala qeybsameen mid wuxuu yiri waa caadi samey axmedna ka dhaadhici inaan muxuu ahaa aan ninkan hadaladiisa la jarin midna wuxuu ugu yiri niyo khatarta hadday halkaas marayso niyo riskiga intaas la eg nadaaru ha qaadanin bas labadooda markaan soo arkay maxamed shiil odayaasha idaacaddu kamid ahaa hadda inuu b b c da nairobi jooga umalaynaa saaxiibkii wasalaam maxamed shiil dadkan la tashada ku jiray adiga dhowr qof oo asxaabta faarax beere iyo adiga waxay dhaheen waa caadi waa la wareysan kara hadduuba k
ogolaanaa waxa u maleeynaa inuu kaftamaayo Ahmed aw markii dambe oo aan soo dhameeyay asxaabtii caadiga Ahmed waa xusuustaa xafiiska isagoo fadhiya miis dheer aanu yaalay meel gadaal gees fadhiisan jiray meeshaan ag fadhiista agaasi mahay soo gal nadaar soo gal xaarinow maanta ninkii aadan xaashicayru waxaan soo arag haye asaa xaarinow waa ku wareysana haye marka waxa ugu yar wareysi diyaar aan ahay laakiin haddaad warkiga kala jarto adigana waa ku kala jaraa oo ma saasaa ahaa horta ma ogol yahay inuu wareysana siiyo haa waa ku noqonaysaa ugu dhahay waxaad ku dhahaysaa adigana wax allaale iyo waxaan rabaan ku weydiinaa su-aalo qoran iyo waxaa ku diyaarsan iyo waxaasaa ila imaan hal shardi hadduu taas soo kaa ogolaado ma u malaynayo u yiri axmed hadduu waa joogaado axmed waa nin aada u caqli badan axmed wuxuu yiri ma u malaynayo yiri inuu taas kaa ogolaanayo laakiin taas hadduu ogolaado annagana tiisa waa ogolaanaynaa marka intaa wareysigiba la gaarin aa gorgortan kala aa socdayba waaye ninka marka saad ku hesho aaba dhibaata amino maalinkii waa iska galay waa la kulmay hata see ku heli ninkii marka sidee wax ugu sheegay ilaa amarkiis nambarkii yarkii aan wacay dhowr jeer markaan wacay uga qaban waay wuu igu soo celiyay kaasuu yiri nadaar ahay kaasaa rinio odag yaa rabaa inaa arkee diyaar ma tahay ugu dhah markaasaan yidhi maya arrinaa igu dhiman marka wuxuu yiri marka wiilkii ku dhaha haa anaa kusoo qaada ayuu ugu dhaha taa mii sheegaayo meeshaas imaa mii dhahaayo marka xataa uu maxkamadda imaanayo waqti kooban ma yimaado waqtiga kala duwan uu imaanaa waa garanaya qof bareshar saaran yahay haddana midda kale waxaa jiray argagixiso la dirirka qanyare bashiir raabi iyo rag badan oo iyagana nimankan dagaal kula jiraya jiray fah maraykanka meel uusna dhinac uga jiran haddana intaas iyadoo raadinayso haddana maxkamadii inuu maamulo oo dadkii kale celiyo oo tuugadii soo qabtana meel kale u taallaan fah waayahay aabe bis anuu niyuuska soo akhriyay 8-9 saac camal meel barxadaa lahayn oo geed oo derbi ah saas fadhiya marka wuxuu kuleeyay maanta dhan isu mise ballan iyo ma qaban marka waa ku talagalay maanta dhan istanbi ahaan waay bis wuu isoo wacay banaanka ku taagana ugu dhahay wuu isoo qaaday maxkamaddu i keen bis macalinka weysaysanayay salaada casar ahayd markaasaan salaamay waxaan ku dhahay asalaamu calaykum macalin aadan marka waa inaan dhahay waa ku qasbin sababtu aa meeshao dhan macalin aadan ay dhahayan aadan xaasho cayrow keliga ma dhihi karti dhagac qalalan marka anna waxaan yihi macalin aadan markaasuu yiri nadaar ahay fiicanta fiicana diyaar ma tahay isuo weysaysanayo ila hadlaa marka fa markaasaan ku yiri macalin aadan marka waa salaada casar haa waa salaada casar waqtiga salaada casar waa macalin aadan markaasuu yiri nadaar ahay diyaar ma tahay markaasaan diyaar ahay laakiin shardi aan wataa muxuu yihi igu dhahay markaasaa waxaan ku dhahay wax allaali waxaan raba ma ku weydiin karaa adigana wax allaali waxa ku hadasho waa sii deynayaa inta qosol igu yiri nimanka idaacadda iskale ma ogolaanayaa taas marka adiga laba maaragtay udhexeeya mar waa shakiyaa waxaasaani maxaa waxaan kusoo dhex geliyay marna waxaa sidaaniyo waa janis nin aan weligiis la wareysan haddaa wareysato yow adigana maarkino darajada kuu kordhayso nin wariya oo ninkaa soo helay keligiisaa noqonaya gaal walaa muslina raadinaa nin diyaara tiri marka markaasaa waxaa iri nimanka anaa ka mas-uulay waa diyaar hawshu waa okay
مساسا وح كستوا الشيخ وسيديني سرقوا ها أنا وح كستا عربتوا أي وديني سام إيش يسا قال له مركب فهم واي مركب وحده من مركب إنترفيو مركب الغالة ده معلن مركب جوني والغمان عم يجري ويركي أقصو عيوده وحاجة ديار سو عالغلها أقصو غالة وقتي أساق كوسو سوي سوي سيستي هولي رمست أنو إسكسوتي أحمد أقصولا أما بساعة أقول نكي وأقول هذا نيلك وفدي ويستعي حدا نظار ميقول يا رسا نكاس ما أقول أنا وحكست إنا ويدين مركز سائر ها مركز قالني ورغت سوغا دورا وحي أويدين لهي تقر أركي wuxuu rabaa asaga markuu wax badan oo maskaxda ku haayo waan in aad u aqli badan inkastoo soo wariye ahay saxufina ahay laakiin waa xwaan ahmed nin aad u maskax badan waa asuu wuxuu yiri qalin warbad soo qaad wixii aweydiin leh aqoreysa ana marka su'aalaha qaar waa ka baqay faham oo dadka maskaxdu ku wareegayso only محكمتنا إفك حلال سببت عاد قدومي أنه قطي عدو مريكا كوريادين هاي مريكا كمحيكا عربان محو أها هدف كاق محويا هاي قبورها التلياني قا سببت الوفقي ومكي لعق إن لبحيا لشيك التلياني لقا قاطي أريد أسمحا كجرا وحيوانا سعني إسكا غرغرتي ده markaa dhameeyay adiga dhowr iyo toban su'aal asu wuxuu wara adeero kuwan ma kuwa la rabo kuwa la shirti karo wari ha way kuwa qaar fiican ku jira aad iyo aad kan kuwa kala rabaa hay qoro dhila ku jirnaa ninka Soomaa ha wareysiga ugu horeeyso anaga ma ka qaadeen ha kadee anaga wax kasta way diinina waxba u naxriisan baqdin yar ma kugu jirta nadaar qasaaraha baqdin way isku jirtaa moqtay baqdilana way jirtaa yaabo waaweyn ninka markaa wareysanaysa xataa studio ma imaanay moqtay meel gaar asagu waa u tagay ha waxa weydiinto ka xaraaq waa dhibaato ah markii tu aduu ka xaraaq ka war wixii aa weydiisay markaas uu xiray ninka waxa weydiinayna Afghanistan la tagtay alqaida tababar ma ku soo qaadatay mesh Usama bin Laden staff kiisa ma ka mid noqot ما لا شقيس إلى هذا الجار كان صام بالهد، أذى يركّر أو أفغانستان كسر توابرت سوماليا ملايين صدري هذا فكاء القاعدة ما كهر كل نسان سوماليا مرة بتانينا كسر ركتان هذا فكاس أو معناها القاعدة كبتانينا ود كورن قبصت محاكم تان جرن جرن متى وح مركز كت بعد اللي عدونا أو شو يقول يا مفا إنا لو يدينك kasa waxaan waxaan hadaan meesha la tago inta asaga la gaarin kuwa kala ma qararto kasa uure anay dhira gali laako adiga mar rabtaa ninka marka soo wareysato in hal xabba laga jirin ha okay hadaan hal xabba laga jirin adnagana waxa rabna weydiinay asaga tu rabo ma ka jawaabay hadho adiga marka sheekada wareys waa ka baxday abaakaaga fikirowsa ma iskiiga fikirowsa marka ani waxaan islaahay oo sheekada maxaa ku dhex geliyay bis marka tee intii aniga aan qoray kala bar amal qaar soo qaadnay intii axmed uu sheegay waa isku darnay adiga dhowr iyo labaatan su'aal oo qadar aha soo baxay oo marka aniga laftirkeega akhriyo inta asaga la gaarin ana waxaan islaahay oo waxaan qatar badal ee leedahay sheekada waxa ka carabta oo joogtiradooda meeqa waa ay ku jirta ya arab inay joogto ee break raadinay waxa barka ari waxa dhex galay boqtahay dad kale weyna galay mu kadib waxa sanay waa shaqo shaqo gacsay nin raga ilaahay ka dhigay oo waxa shan kala tur wixii ka dhaca ka dhaw bas ikiya waxa diyaar ah anigu suway una ee marka taamka ay ku imaanayaan in ku sheegayaan fa diyaar garow bari dambe midkood ay ku dhaayaan
marka bari dambadan adiga markino stand bi aanay marka wareysiga camera ma ahayn waxa lagu soo wareysanaa record marka waxa jiray oo BBC da no kent oo balaaro marka dagaalay oo aad u fiicnaa microphone fiican oo aad qatar waata way waxay gaan diyaarsadaa markasta iska hubisaa waxa suu'a ormaqrid hadii la gaaro muqso wacaynay maalintii la sugeeyay ila galabti maalinka koowaad indhamay maalinka labaad 9 saac amal gaari karola wal baabka taagan ay wiil waardiya markii soo istaageen yaa rabtaan kase dheenadaara rabna ana derbiga meesha iska fadhiya oo istaanbeen isaga jira kase baawur karola banaan ku taagan bis ma soo bax baawurka fiiri laba wiil marka ma garaneen kii macalinka uu igu xareyna ma aha macalinkiina ma aha labadaan marka ma garanayo faham laakiin nidaamkooda fahma garka yar iyo waxay nidaamkii waa fahmay inay asxaabtihiin adkorodna balasareen ma jirtihiin bis kasara haya asalaamu calaykum wa calaykum salaam nadaaran fiicanta wa fiicana haye soo baxay diyaar waa ma odag bis waxaan waxaris waxaan soo qaadanaa boorsay markii ugu jiray soo qaatay garabka soo surtay waxay soo amaystay fatahada soo akhristay gaariga gadaalka soo kor labadood marka mid gaariga waday midna hor u fadhiimo aniga gadaal aan fariistay mid ay la soo fariistay labadood marka hal arin ay igala sheekaysanayaan ayaga waxa aan u socdo ma oga laakiin way og yihiin inaan macalinku socdo laakiin iyaga waxay jecel yihiin inay igala hadlayaan barnaamijyo idaacadda kasii ka baxay oo ayaga ay ku xirnaayeen wuxuu i weydiinaa mid 11 September barnaamijkii sirriyun lilgaaya aniga hal habeen aa iga fakatay goormay ribiidkiisa oo macnaha barnaamijkaas xaggee ka heli karaa barnaamijkaas marka waa barnaamij aljazeera samaysay oo 11 September laga diyaariyey oo qaabkii maskaxdii ka dambeysay 11 September aa la dhahaa ma fahm barnaamijkaasa marka turjumay barnaamijka marka muddu socdo bil ku dhawaad dadka dhan way dhegeysan jireen barnaamijka marka waxaa ku jiray diyaarad ayaa lasoo koray ninkii diyaaradda waday ninkan kale magaciisa wuxuu ahaa hani xanjuur wuu gaabnaa saanuu sameeyey saanuu marka dadka dhan marka waxaad u maleysaa waxyaabahan maarkino qarxinta iyo waxaan iyo soomaalidu way ku cusbaayeen adduunkan wuu ku cusbaayeen dadku marka way iska xiiseynayeen marka waxaasaa dhacay marka ninkan waxaasaa marka isaga in la isqarxinaayo iyo waxaas weydiiyeenmarka ani marka sheekadan waxaa iga weyn waxa aa u socdo iyo waxa aa kala kulmi doono wareysigan marka ninkan marka wuxuu igu celinaa wax oo lasoo dhaafay ma ani marka waa ku qasbanaya inaa u sheekeeyo marka waxaa yidhaahdaa marka waa lagu soo celin doonaa barnaamijka markaas marka ma jirin youtube iyo meel wax lasii geliyo qofka uu dib u akhristo iyo ma jirin mafahm only kaydka horn afrik cajaladaha ay yaaleen bis markii waa laysoo kaxeeyey soos aa lii keenay warshadda barfuunka meel jiradeeda aa soo soconay marka mucaskar nasfudiin nuuruddiin mooha meesha ku yaalaa lii geeyey marka mucaskarka meel gooni uu lahaa oo balabala camala marka wuxuu dheheen marka inta fariiso qofaa lagu soo diraa balabaladii marka waxaa ku jira xasad daarawes salaamay shee xasad waryaanadaara seeta waa isnaqaani markaas fiicanta waa fiicana isagoo meesha marka waxaa u yaalay garaafo malab maartay malab iyo biyo la isku daray oo baraf lagu riday oo xoogaa qabow baraf inuu ku dhacay inuu laakiin way qabowbaayeen markaasaa markaa soo fariistay wuxuu igu dhahay koobkan iyo biyaha koob nadaaraha loo keeno waa la keenay biyahan weligaa ma cabti markaasaa ermaya markaasana malab waay waa caafimaad hadda kadib malabkan iyo biyahana cabaysa anaga kuwaana caba ani marka wax kasta isku okay iska imka
ويجا بعبد ها أنا واحد كفكرة وولول وهاي قريسي قريسي كان سؤالها عن وضو يقف كأعرف إن ويديو مرحلة وجوجو أكيد فكروا شو حصل مركب كوب بي ملابوكسي ملاب كوسة بيسين بي ملاب لسكو قصي عبيتان وسكر عربانة إنه أنا ألعبه مركب وحوي مشي كي ملاب ك تينتو وح كتري عفمات قصي حبة سودة ده ويسي شي كينا أنت أو هوش يقدر مانس بس كتبنا هاي هوراي نكر بالكي غرب كان صوبشتي صوبحي المشان عيني معلمك مركب وحنا كجرتي أبو منصور أو منصور مركب مجرنين معلمتي ورز أو أركة لكن مرتم ب أو صورة الجدني وصو صارة بروح أم لينا قف كأعمال تحس أركة ينو جدنا الله نحرس منا هو بعد مثلا لكن أبو منصور عادي عن فهم إنه سوريا كان مع ذو اللصي شجع وحلي نظارة ورسالة مركانية عن غير كافر قال بيضا هاي أفماي هذا كرنا هاي ويكان مركان سوق قالوا أفماي وسلام نظارة هاي فيلا تانا ودا ما هاي الحمد لله هذا واو هاي أويلا مركان نيكا كلامه ملايين سئل جدنا ما كان بدنا ماشي جوجي ماشي ده حدود يعني فكر بنات جوجي مركان ماشي سوق قال مرك وادم بعد استري قفكان وادم صور كجذوني مرك لصو ساري قفكي عمش كأركي أيو كلكا إلىكا نو مرك واجا حركة مجري محاكيم تاجرتي لكن وحجري جروبس أو هو سيد موقت أو سيد السعودي مرك ليش أنتي هذا نظارة معلك مرك أذو في عرام أنت عنك أقا أنت عنك برتي كفتن بدن انت اتكلم مع عامش انت اتكلم مع عامل قف كفتن بدن وشكي او يمكن كره حتى وحو كغداي ان اني قف في عن احي معناها وحو لي حي ان كان اذا عد لبا قف كليه كان وان في عن وان يد في عن وان برنامج في عن اسلام كي وحاس يسودايا مركا لكن اذا عد فربه كغدن ولي سي احمد وسي قرابه وي وسكدوي انا مرك وحاس ولول مي مهين انه حاس لها مرك ما حال لا بلاوي دونا ورس مكاس و له سؤالي ما استع مرك ساير ها سؤالي وي صوفير يا مرك اوستيت سؤالها ودي من وحي وراي نكي كلا صاحبي سو كدح نظاره اني اسي شي سا غلني مرقاتنا كنقودو hayay maxa ku heshiiseen wax allaahay wuxuu rabaa inuu i weydiiyo ana inaan ka jawaabo warkeygana haduu jaro asna waa jara marqaati ka noqdoolay serious ah marka ka taanfa marqaati u yeeshay marqaati u yeeshay ay kaasi waxay leeyahay marqaati akana marqaati akana ah diintu boo galay qof loo dilo wareys uu jaray ba laga hadlay ما يدوى هشيسك موقتها هشيسك ناساسة وامفا معنا أسيو هشيسك زر شرعي واي وكيف كرا يا وحيس إن سكر الله استعماله هلو ومعنا هذا الأويري إن تلا جرو ميت كلا أوسم بهن لو كبو لكان عدو بضنو الله امفا واي سيمبر كأو في ريس إنه أقرا بكرتا أو حجر أو حيا بقى بيت كلا أوسم يكر أنا جا أذيجا وحي إن تلا جر جرو وحلاجة دي كلا جواب وأن هين تي صحة هين وبيحيا لقصو صار كلام مقطع. مركب واحد وكده باقتماع مركب عن أساس عن المفهوم. واي. بس ما في رين هاي. سيد الله تهاي أوكي. مكتش جواب سها. هاي نو بلاورة. سؤالي يعني أبدا وقفت. سان ويدينا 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 مركب لما ذن. سؤالي وين ما ذنو مركان سو حيد هن هاي أوكي متى أوكي مية ما هذا بحوم بحنا كوير أديكوا جفديا
inaan wareysiga daaro. Haddow haday meel cajalada ka tirtirmato ama cajalada marmara ee cajaladii alaabtii waa imisa? Waa ku talagashay dadku. Maya, ani waxaan rabaa haddii wax qalada dhacaan aan isla aragno inay intaan haddii qaldan tahay aan niraado. Haddow maadaama qorta la iska jaramo. Waayel, waayel hurtsa biyo lagu barxaa. Ha, aniga marka waxaan rabaa waxaan aan ka duubay intaas soo deyna. Waa daari marka. Waa dhegaysteen. Waa dhegaysteen. Cajaladu waa dhammaatay. Waa hal saac iyo labaatan daqiiqo. Hal saac iyo labaatan daqiiqo waa. Ayay intaasaa rabaa inaa soo daayaa yari. Wax ka badan ma soo deynaayo. Wax laga jarayna ma soo deynaayo. Hal midaan kaa codsanaa ugu dhaha. Ay cajalada koobigeeda rabaano. Waxaan yidhi koobiga hadda ma ku siin karo ma fahmi. Markii cajalada programka uu baxo baan koobiga kuu keeni karaa wareysiga. Sababtoo ah idaacaddii isagoon ka bixin ma la bixin karo. Haddii nusqadii ay baxdo ama koobigii uu baxo waa problem ma fahmi. Wuu igu ogolaaday markii aad u xikmad badan waa. Markaasuu wuxuu igu dhahay nadaarahay heshiiskeena waa ogtahay. Aniga nimankaas iskuma fiicni. Cadow badan baa leenahay. Adigana qof aan ixtiraamayaa tahay weligay ma bixinin wareysi, qof ma siinin, qof aan la macaamilin male weriye wareysi ma siinin. Adiga waxa aad islaamka u qabataan kuu siiyo igu dhahay. Ani wax gooniya ma qaban barnaamijka idaacadda ka daaya. Barnaamijka weliba qaybo ka mid ah. Usaama bin Laden aan aniga diyaariyey, Ayman Abdawaahiri Axmed Cabdisalaan aan soo saaray waa turjumay. Adiga Abu Muscab Azarqaawi mid Alqaacida oo Baqdaad Ciraaq haystay isagana u qaabilsanaa Axmed aan soo saaray. Hawl oo waxay ahayd oo barnaamijyada dee markaas adduunka ka socday. Axmedna dadku wuu caawin jiray producers-ka programmada. Wuxuu yidhi hayey ma kaa dhammaado Usaama bin Laden, haa Ayman Abdawaahiri ku hayaa hala turjumo. Kasii wad meesha maadaama dadka Soomaalida aad u jeclaa barnaamijka marka waxyaabahaas dadka ay jecel yihiin marka ayaga marka waxay moodeen wax aniga keligii qaasiya aniga ma sameyn karin sababtoo idaacadda dada iskale waxayse iyaga raalli ka in aniga ma kasii dayn karin mafahm bis waa soo baxay idaacaddii idaacaddi marka imid marka aniga marka aada u ilaalinaa cajalada naftaada ku xiran. Haa, naftayda ku xiran. Hadday dhunto waa khatar. Axmed Cabdisalaan marka wacay meel gadaaluu fadhiyey oo balabala meeshu iskaga sheekaystaa galabkii. Axmedow waxaa iri ninkii waa soo wareystay isu way igu dhahay uu soo istaagay ma ana albaabka kasoo galay meel dhaxaasa hor imaanin gees u iibi. Su-aasha ugu horreysa weydiiyey waa xusuustaa waxa ugu yiri su-aalihii oo dhan ma ka jawaabin. Markaasaan iri haa kulligood waa ka wadaa meeqa saac? Hal saac iyo labaatan. Okay, marka rag ooyaala aan la fadhiyey wareysiga marka ma dhegeysan karaa ugu dhah. Haa, waa dhegeysanina laakiin cajalada waayaraan inay ka baxdo meesha ma u dhiibayo qoryoole iyo axmajaakad. Qoryoole iyo axmajaakad laba saaxiibadeen oo loo joogay baayad kaydka cajalad ma u dhiibayo gurigayga leedahay oo igu qosilba wallaahi ragata igu dhahay. Waa la dhegeystay way yaabeen. Markaasuu mar kale wuxuu igu dhahay nadaarani oo imtixaanaad oo ninkaasuu adikaaga ogolaaday wareysi ugu dhahay. Markaas waxaan iri de aniga shuruuddaas waa riskigaasaa qaatay xoraata igu dhahay idaacadda waa u fasaxan tahay waa gelin kartaa wareysigaasoon waxba laga jirin. Waa soo baxay idaacaddii aan mid
صباح صاحبك يا جوي فرسميغاك ولي وقت قاري عن برنامج كحق ورن سيدا يو أسرع جوي جرا أسرع يو محمد شريف مرمر واسمه بدل جري مرك الصباح وامي وحقول إنه حيسيس كنا وحرب حيسيس يا ورئيس كان وديري هاي إن حيسيس يا أسميشت وعن له ويج صوص على ما أنت سبتي ده waxaan bilaabi doonaa wareysigaas barnaamijka xog waran kowd markaan waxa ugu talagalay inaan googooyo wareysiga maalin walba 15 minute ama 10 minute ama 15 daqiiqo 15 daqiiqo ka dhigo qayb la soo qaybta kale si macnaa waxaanu noqdo ha markaa sidii aan u kala jarjaranay marka hayeesiska ana sameeyay wax xusuusta waxaan yiri حتى تقانا آذن عيرو آذن حاش عيرو مدبا إنو تغي أفغانستان محاك جرا وررك الشيغي إنو صام بن لادن استاف كيسي كمدها سؤاله أتكا آني وحاك ديغي بارك وحاك دمان سؤالها وحا نوغي توابي دونا آذن عيرو أو عن وريسك سوغالي حيسيسك مركا قلب كيو بحي إله هبين كيو ألوغ علي habeenki marka 4 saac waxa soo gali jiray barnaamij oo saacadde uu sameeyo oo dhacdooyinka la yiraahdo oo siyaasadda localkii looga hadlo barnaamijkiina Ahmed wuxuu yiri hal geliyo macnaha kaliyeen waxaan haysano oo u ahmo habeenki marka 4 saac aniga marka ma joogida aad idaacada guri ka soo horjeeda aad garaa habeenki 4 saac soo waan nambarka marka ma garaneen marka waxa yeesiski baa anigana marka caadadeed wax waaye barnaamijkaas wararkii 24 ka saac Soomaali ka dhacaa la wareystaa markaan dhageystaa saaxada marka xayisiinta ay baxday nambarkan soo waan waa qabti marka soo naxay asalaamu calaykum wa calaykum salaam nadaaramiya wax xusuusta ha ma garanaysa maya maxamed qanyar waa ayuu leh maxamed qanyar iyo ayro isbuusanayaan oo israadsanayaan waa uga ma waa naxay marka xasilu ninkaa muxuru waa hayisiiska le baxay mugta wareysiga walaan baxay xasilu waxaa baqayr wuxuu igu yiri waxa aa idaacadda ka daldalaysa rubiya ninkaas ma ka jawaaba aniga codkiisa ma gelin mugta aniga keligiiyaa hadda waxaa arin arintaas maxuma aadana nooga jawaabi doona sabtiga kowda duhurnimo iyo xog waran ay arimo aadanka codkiisa ma gelin marka wuxuu ilee waxaan aad daldalaysaa adiga rubiya wax rubiya misni aad iska sameeyay maama iska falaaday oo falaad ma falaaday hay bugaasar falaad baari ku soo wareysay oo ma ka jawaaba intaan haa oo runtaa miya haa ani sabdi ma sugi karee arbaca mal camal waa marka aniga sabdi ma sugi karee cajaladaan rabaa u dhaa inaad dhegeyso waxaa eri raadiyaha la sugeeno wuu ihandada barka baab wuxuu igu yiri meesha aad joogtid hoona free inaa aniga xukuma boogto igu dha Allah u dhaxriis waa bitaasayaan ediye bargaasa waxa yiri waa ogaay say igu diiday uu dhaajir bargaasa raajir doora freegaas kale haddana wareysiga inuu baxba hare si kale loo baxay si kale ma loo bixi karo laakiin waxa ka balan qaada maadaama oday saaxiib la yaa tahay ina khiyar ruwayaas ay fiir dhowr jeer aday dhilayto u tagnay meel geed hoostiisa fariisay jireen in wariyaasha u fiican u ahaa waagaas waxaa aad buugta ay dhaqaale badan jirin sharuur wax liiraa jirin oo marka qofka u shaqeyso xogaa lacag fiican oo maartay u dhiibi jiray asagay maxamed dheere Allah u dhaari sharuur oo fiican ay ahayd way iga cafraa baata waxaa jir jiray qabanay bacab qeyra diil yiraado wariyashu way isku dagaal jiray waa isku garbi jiray guutaal la yiraahdo oo airportka dayni lagaasiba ka ahaa u qaabilsanaa lacag bixid marka sid saaxiiba weerooda waay marka waxa uu adeero waa ku bariya sharci maahan wareysiga
مركز دمويجا وقراد يقول عن مركز سبت إذا أنا قد ظهر كي مشغول على هاي سيدا أمي مي يا ورئيسي وسويلا يا سبت ها مركز وحيري أنا قد ظهر كي مشغول على هاي همين كي لوسيو علشان مركز حسن عدا كبه حب برامج كي تتوضى ساعة بحي أدب تتكي معركة مالكي مشغول سنة همين كي لوغو ترقليني دقيشتان مركز كاسان سوى وراني وردقيشتان وغرد يقمكت إنا إيش أوجاين مرك لابد وارد أنت هاد بشير راجي يأسرع وأنت أنا جا أنت سوى عن إصلاح زين موجي هذا أنا نمبر كلا سوى عن حور أنا دارم يا ها بشير راجي وايده وحنا حتى أنا اليوم وحاسير اليوم وحد حق الشباشات بعدها تبرع سوى جيلنا أيجي هذا غير وإيش أي سدان ما كان سدان وجا بحياة هاي markaas wuxuu ugu dhalaa arabiya ha asa wax badan meedhi mar laba su'aal uu weydii wareysiga run miya ugu dha sida kan yar oo kale markaas ay raha waqtiga soo deenay sid sabtida waa miya ha hal mid ka cusanaa wiil ay wareysiga markuu dhamaado ajalada koob imiisin karta markaas ay arino idaacadaas kale idaacad iska dhaafay ugu dha adiga ilaahi kay waa duuba kartaa iri maxaa ku leeyiraas anigana adu maxaa wareer ii keena ida abd 7 saac uu ka baxa ha lagu duubo Soomaali markaas waxaa jiray studioyaal oo ajnabi kugu soo duubto kuwaas la hadala iri ii duubade aanu fikir fiican ay sheegtoore qof aan diraan wuxuu xilsaaraa aniga ay ugu wareejiyo hadhow ada caash ay rogo intee qabsado ajaladeeda koobiyey bashiir raagada CBA ariga adu wareer kala galab faad yahay ka diina ka duuba ayraadi meeshii kaaga sahlan aniga waxba ka arame bas way gura is aniga markii sabtida magaalada dhan waa suu horta BBC da iyo meelahaana waxay ka maqlaan Mareykanka wuxuu lacag dul dhigay aadan xaashi ayro waxa lagu eedeeyay inuu rag alqaacida oo ajaniba haysto waniyuusida waxaas dadka ama maskaxdooda ka buuxsamay aadan kina maxadliinin moog aadana hadlaayo sabdiga soo lama dhe hadana dadka wixii lagu haysto ka hadla dadka magaalada dhabarka soo waayay markaas wareystigaan bilaabay markii hore waa si kala habeeyay mifa su'aalihii normalka iska ahaa soo hormarino su'aalihii aad adka gadaal jira markii hore aan weydiinayaa aan ugu tala galay maalmaha ugu dambeeyay inaan ka dhig bis maalmaha markii halqada dhamaato waxaan iraahdaa qaybihii dambe oo ay ku jiraan Afghanistan iyo wixii uu kala kulmay way soo socdaan waa soo socdaan leedhaam marka wareysigu uu dhamaado waxyaabaha marka oo yaabka lahaa oo uu ka hadlay Afghanistan horta ugu muhiimsanayd waxa kale oo iska caadi maxkamadda ifxaalan iyo waxaan waxa la rabay maamuuti marka wuxuu dhahay Afghanistan waa aad tababar waa ku soo qaatay laakiin wax kale inaa sheega marow Al-Qaacidu wakiil u tahay oo ah xamar timid oo arrintaas aa u timid oo hadafkaas aa rabtaan inaa wadankan maxakiimta ku gaartaan annaga waxaa la dirirnaa wari niman islaamka la dirira niman gaala soo adeejisay oo culimada raba inay masaafuriyaan gaala u dhiibaan waana iska dhicinaynaa ilaahay idimkiis waana ka saaraynaa magaalada iyo wadanka dhan sida ugu dhaqsiyaha badan marka adiga waxyaabihii marka qaar inuu ilaalada kamid ahaa Osama bin Laden ma ka jawaabay ma waxas kama hadlay u dhah marka la ka gaabsaday oo ka gaagaabsaday laakiin inuu meesha inay kulmeen asagana inay asaga kulmeen ma sheeg marka waxa kale ku jirtay su'aal ah adiga iyo rag kale oo Ibrahim Afghan iyo asa su'aalaha kamid ah inay muxuu ahaa Afghanistan tagay marka waxa uu dhahay Afghanistan ceeb ma aheyn la tago waana normal iskeed markii la fiiriyo Afghanistan moogtahay xataa
نوكي مجاهدين أو انتسان القاعدة سمايسمين سياي هذا وحالي هذا حواها أبورتيو وحبلا لكل هاي وتعيير جرتي ومجاهدين على إيجاد دوكر على سيتي موتر وأمريكا وشلون تكلم معه ركع وحيس كان نورمال يا دولا مركا شكل ما شاء خلو ياب خلو حيل ورئيسي جاء لمعلم ورئيسي مركو لمعلم معلم تي وجود بيسي مركا سيدا ورئيسي آدم عيرو بشير راجي يمحوها قيارة ويصوضوا عن حسن دائرة ويس وجوهات حسن دائرة ويصورتوا من أخيار وي ويهم باللي حورا سيفي عنا ورئيسي وسميس أصلا مركا لمسوح نشيس كان هوسي وحان قرطة لسك جرائي مفا آدم مركا ويل كيسا يا سائس نجوبي ويل كيا مركا آدم يقول يبحورا نظارة وما سنتا وعنا يتمهد مركا ما إيش الشك يا هاك قلم عايق قلم هذا اللي علقوا ويل كيس ما حقوده ويل كيدي أو ويل كيدي دحين حريرنا هاتي هاتا مركا وحنا إيه ماو يروح ما كهقل دم هاي سيرن فيه مركا عبسيا إسك جرت المقطع يعني وفي عنده إيه ماو هدوب ورئيسي لما هذا نكام بحكي له بس محقو وعي وعي هذا وإذا دد الجمية كان مكتئب ورياش حتى يعني العقي سياني مجرين العقى وده أنا حتى مجرت نكام حقوق أكرري وحما كقلدم ورئيسي وحما قلدم وحما كبود والبدن خبران وده يقع على السياح والبيان أنت أن ترجري سي ورئيسي ما قاركتك هاي أنا قلت لفتركي يوفر بتفهم واي قيارة مركب حقول أني أوكي واي waad dhigistay waa mahadsantaa bashiir yaa wuxuu dhahay inay go'yidoobay waa mahadsantaa nadaar talo fiican ay siisay ay way iska baxay marka arinta ara ka fikiray inta macallinkii sidoo loogu tagaa maxuu rabaa maxaa ka qaldamay walwal anoo yahay gaari aan isoo dir waan baxay mana diidi kartid say u diidaa diidi kartid معلم قال بابكو نودك يا إفك حالا دي أورا فريق واتا قال بركا سوى بعد التمر هذي عم عم سلاني يا ربت يدو عيدا لي وعوطب نوريا اسك مسكين والوين هاتا بركا يما وطيب روتك هذي وين علي بركا وحال حوغا اسك انا نعيي إني سوى عمي قال الله من ببت او سيدي ساودة إلا أمركي سينا اسك بريوتما دا وحيلو معتا اه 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 مش يتجي مش بركاتي ويسلامي وفرسلي لبع كراسو عاقا قادني حوداني ومحسن تاي وريسي هشيسكي وكسو بحضي نفي عمباتهي وحانكو هشيني نواقبتي وحانكو ووعي مركا إناكو مهد علي ولقي وريسي لقا مقادن وريسي قاسنا وحونا قنطونا إن شاء الله متكي يودن بيوساسو ديرو عكوادلو أنا جا رجع ورئيسي ميه مركا محوها هدي الله إدمو إنن محاكمته الله شقيسان ورياش الله ذكربا إن محوها محاكمته لجرب استهجو نما كان قال الله درر كان لجريو نما كان كلو إذا عض عنا أو ملاحظ هذا إن أنت له هذا الشد هدي وحكام غلايان وحيابه استوجي ترادد هذا ما يلفي عليه وحنو مرايان حسن دائرة ويسانا دحقالي هذا كله يواجو جنايان مركا كله يواما حسن طويلة انت اسبسو يقوع ويسو سويتي إلا قنجالكو إكياني مركا وحوقو لانيو نفي عنا تاي ويسلك كل مدونا ويحي عاد وقبا حانتاي محاكيمتنا وكل فضلين دورا أو ورئيسية وحسو سابس marka waa noo kala dhamaatay waa soo baxay raisiga marka wuxuu reebay saameen dheer weyn u reebay Reuters ay qortay wakaaladaha wararka qaatay waxyaabo badan meel kasta lagu soo qoray saxaafadii dhan aqaadad sababtoo ah qof la raadinayay oo lacag la dul dhigay oo mushkilada ma ahayn oo waxa soo ma marka nin wareysigaas aaniga igu dhimbada way taariikhdi igu adkaydeh waqtiga marka wareysiga aad qaaday ka bacdi isbeddel weyn ka dhacay magaalada Muqdisho isbeddel aad dhacay maxaakiimtii marka aad qabsaday magaalada
aadan xaashi markaa wuxuu ahaa taliyaha ciidamada maxkamadda. Aniga markaa waxaan deganaa hotel Bees, waa deganaa iskana guri ku degan hotelka, hotelka kama bixi jirin. Aniga saxaab badan oo rag badan oo saaxiibanahay meesha iska degeynay. Maxaakiimtana Sheekh Shariif iyo beeskooda wuxuu ahaa meesha ay dadka ku qaabili jireen hoteelka xaflado martiqaadyada ku sameyn jireen. Aadan xaashi marka maalin isku arag meesha isagoo safar ka yimid oo markii dagaalada goboladan ay ku qaadayeen camar markii horeysta ka takhaluseen gobolada isagoo ka yimid bis meeshuu yimid albaabka kusoo galay marka meesha is aragn. Markaasuu ra nadaarahay fiicantahay waa fiicanahay hayim okay ma tahay waa fiicanahay niyo waxaan kaa rabaa igu dhahay ajaladihii September 11 barnaamijkii aa sii dayn jirta niyo xaggee laga helaa. Markaasa waxaa ihi dee ajaladahaas idaacadda haysato aniga shaqo ku maleya barnaamijka waa qabtaa idaacadda yaalaan niyo barnaamijyadaas waa fiicnaa in maa lagu soo celiyo baara marka sheekaysana xataa waa isla qadiyan maalintaas waxaan xusuustaa isaga iyo yar nin kalaasna socda ma garanaayo meeshaa ku qadaynay ninkii wuu sheegay wuxuu dhahay nadaare nin fiican waayo hadda kahor ani isaga heshiis baa galnay. Markaa ninkii wuxuu weydiiyey wuxuu dhahay oo dhab may kaa ahayd nadaare hadduu jari lahaa wareysiga maxuu ku sameyn lahayd wallaahi qoortaan ka jari lahaa. Aniga waxaan aaminsanaa yiri wareysigaga in qaab kale loo isticmaali karo fe marka waana khiyaan oo dhaa infa hadduu khiyaan waa jarla qorta ka jarla macafila yaro dhaa marka aniga waa sii baqay ayadoo wareysiga la baaday wali cabsi ku tagay cabsi kale ay gashay hadda laakiin waa ka baxay imtixaankaas hadda la naxariistay horta qof fiican uu ahaa aadan waxaad ila sheekaysaa dabeecadiisa qof aad u wanaagsan qof xoogaa maaragtay mar walba jecel inuu ku dhaho ilaahay ka cabso salaada ma dukataa diinta sida isku tihiin wariyaasha diinta iskuma fiicnaa la dhahay waxaa iga siisaa muxuu ahaa warbixin anaga ahludiina iska ahaa sideedaba qof oo qur-aankana xaafida ahaa qof iska fiicana ahaa marka waxaan dhihi jirana wariyaasha isku mid ma ahan marka mar walba marka qof ilaahay ka cabso salaada tuko dadka mar walba alla ka cabsiga waxaas kaala sheekaysanayo oo islaamka inuu kor noqdo ma jeceshahay dhibaatada lagu hayo islaamka inuu ka baxo ma jeceshahay ku dhahay marka runtii adiga inta dambe marka aada aada iskuma arkin mar kale ma kulmin inkastoo asaga nagu sii mashquulay ilaa goboladii wixii uu shaqooyin badan ka qabtay ilaa gaalkacyo ay qabsadeen maxaakiimta wixii o dhan isagaa xukumaya fah aad iyo aad nadaar aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qeyb kalean u geli doonaa ku saabsan dhibaatada aad la kulantay. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii ugu horreeyay la xiray ee warbaahinta ka shaqeynaya magaalada Muqdisho xilliyo adagaa soo shaqeysay, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo wareysigii Aadan Cayro. Markii aada la kulmaysay oo aada wareysanaysay aada soor fadhiseen, su-aalaha qaar markaad u weydiisay dareenkiisa iyo wejigiisa iyo shucuurtiisa maxaad ka xusataa? Aniga dee wax gooni ma ka arkin sababtoo ah su-aasha markay kadis tahay buu qofka ka naxaayaa ama ka walwalayaa ama uu ka fakarayaa wixii uu ku jawaabi lahaa xoogaa aamusaya. Laakiin aniga markii horaa u dhiibay warqadda su-aalaha ku qoraayeen wuu iska fiiriyey. Marka su-aalo uu is waayey dabcan ay ahaayeen qofka marka uu walwal muujinayo waxwaaye adigoo kale hadda aniga adiga kamaana wada hadlay su-aal waxaas iweydii ma su-aalaha itus kuma dhihi marka markaa su-aalaha qaar qofka weydiisid uusan uusan joogin dareenkiis qofka marka xoogaa wuu fakaraya mugta oo aamusaya ama kor uu fiirinaa ama gacmahuusaan dhahaa qofka action uu sameynaa si uu uga jawaabi lahaa maskaxda way shaqeynee. Marka aniga wax badan dareena ma ku arkeyn sababtoo ah su-aalaha wuu arkay heshiiskaana ahaa inuusan idhihin tan katir tan katir marka su-aalaha su-aalo uu ogaa marka jaa marka aad su-aasha aragto automatically maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya moogtahay inaad saas uga jawaabto ama ka aamusto tan ama tan ka jawaabtid saas
marka aad u tagaysay marka aad la kulmaysay ay dhalinyaradu ku sii wadeen meesha lagu geynayay iyo meesha aad kula kulmayso iyo wax information lagu siiyey ma laha? Meesha aad tagaayay soo saxeed, meesha wareysiga ku qaadayay, meeshii qabuurihii Talyaaniga oo Talyaaniga lafihiisii laga fagay oo mucaskar laga dhigay. Mucaskar siisa waa xarunta wabar, xarunta wabar oo laga dhigay macalinka madaxka ahaa. Dhalinyaro badan meesha oo mucaskarkaas ku jirtay meesha tagi jiray aniga aan kula kulmay iyo maxkamadda ifka xalad. Allahu naxariis. Adigu wareysi wax xusuustaa kumaad sheegin meeshaad kula kulantay iyo xal aad la kulantay maad sheegin. Suuqa waxaa la geliyay warar aan nadaara in indhaha laga xiray oo meel mugdi kula kulmay oo dhibaato la mariyay sida caadiga loo arki jiray wariyaasha kale ajnabiga ah. Waxaa laga yaabaa anoo kaftamaayo nadaara marka wariyaasha mugta ay hoona free aad sheekaysanaysaan. War nadaara niyo ninkaasi ku soo wareysatay maxaa lagugu sameeyey markaas aan indhaha laga xiray marka inay serious iskaga qaateen laga yaabaa. Aad iyo aad talaga saas baahayn. Aad u maasantahay. Aad iyo aad u maasan yahay Cabdiqaadir Cashar Nadaara. Oo barnaamijkan aan ku wareysanayna idin karo aad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono idin mahadcelinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaara aad u maasanta saaxib. Thank you very much. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Nolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha Nolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.